halkani waa BBC lana saacadda afrikada bareemika waxa tilmaamaysa shantii galabnimo oo go'a kulan waxaan wanaagsan qiyaartana dhageysanaysaa meel walba joogtaan waa galab jimcaha 3da bisha August wararka caalamka ee BBC dana waxa ugu weyn kulmeerayaashii caalamka ka socday oo xaqiijiyay madaxweyne Mnangagwa inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalka Zimbabwe hay'ad sheekh oo gaamiyaha mucaaradka la tartamay wuxuu yiri madaxweyne waa noo maxkamadda waxaad kaloo maqli doontaan bariga dalka Afghanistan oo nin uu isku dhex qirxiyay masaajid salaadii jimcaha lagu tukaray 20 qof ayaa alleysatay barnaamijka dadka galabtana waxa ay ku saabsan tahay Puntland oo 20 jirsatay maxaa kamid ah waxyaabihii u hirgalay sida waxbarashada dhanka amaanka caafimaadkaba aan waxa qabaa sida kale in gaari karaan doorasho hal cod iyo hal qof ballanqaadyadii Puntland ay qaaday qodobadii ugu waaweynaa oo la dhaliilay inay ka soo bixi waydana waxaa kamida qaabka diidooday ee qadiimiga ee ku saleysan wax qaybsiga qabiilka ee loo gudbo qof iyo cod ama qaabka xisbiyada badan qodobadaas waxaa si weyn u falanqeynaya akhyaar aad ugu dhundalanta arintaas barnaamijkana saacadda soo socota arrimahaas ayuu ku saabsan yahay iyadoo dhageystayaashuna ay nagala qayb galayaan barnaamijka waxaa soo diyaariyay aadan saalimiin iyo mawlid xaaj cabdi waatay waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da waxa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Xaaj Cadow maad sanidii Cabdi Nur jahwareer ayaa ka abuurmay kadib markii uu xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi Zimbabwe MDC isku dayay inuu qabto shir jaraa'id oo kaga hadlayo natiijada doorashada dalkaasi ka dhacday goob joogayaasha caalamiga ee doorashada Zimbabwe ayaa waxay si rasmi ah u sheegeen in natiijada doorashada madaxweynaha ay waafaqsan tahay natiijadii ay iyagu hayeen waxayna sheegeen inay waafaqsan yihiin natiijada gudiga doorashooyinka uu ku sheegay in madaxtinimada uu ku guuleystay Emmerson Mnangagwa gudiga doorashooyinka qarankana wuxuu sheegay in uu Mnangagwa u helay codkii uu guusha ku heli lahaa oo ka badan 110 taasoo meesha ka saartay in wareeg labaad la qabto sidaana uu madaxweynaha dalku yahay madaxweynaha dalka Zimbabwe uu guusha ku raacday madaxweyne Emmerson hoggaamiyaha mucaaradka Zimbabwe Nelson Chamisa ayaa beeniyay natiijada uu ku sheegay isagoo markaa isticmaalay been abuur guusha siisay Emmerson Mnangagwa natiijadana uu ku qanacsanayn oo kiiskiisa dacwadeedna uu gudbinayo maxkamadda ugu sareysa dalkaasi qarax ismidaamina oo ka dhacay masaajid ku yaala bariga dalkaasi Afghanistan ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya 20 qof warar isku hor imanaya oo ku saabsan tirada dadka qaraxaasi ku waxyeeleeyay ayaa soo baxaya balse shaqaalaha caafimaadka ayaa waxay xaqiijiyeen 18 qof oo qaraxaasi dhaawac ka soo gaaray in isbitaalka la keenay dhowr qof oo weerar ka soo qaaday ayaa isku qirxiyay gudaha masaajid ku yaala Gadez oo ah caasimadda gobolka Bakita masaajidka qaraxa la beegsaday ayaa wuxuu ahaa mid ay ku cibaadaysanayeen muslimiinta shiicada ee magaaladaasi cid weerarkaasi ka dambeysay oo aan wali la xaqiijin hadana kooxda isku magacowday dowladda islaamiga ayaa marar badan qaraxyo noocaasi ku beegsatay oo bulshada shiicadana u geysatay hay'adda caafimaadka adduunka ee loo yaqaan WHO ayaa sheegtay cudurka Ebola ee ka dilaacay bariga Congo in ay ku dhimatay haweeney 56 jir ah iyo caruurteedaba haweeneydaas oo ku dhimatay isbitaal Mangina oo 30 km u jira magaalada Beni madaxa ka jawaabida xaaladda degdega ah ee hay'adda WHO Peter Salama ayaa wuxuu sheegay in 7 xubnood oo kamid ah qoyska haweeneyda iyaguna cudurkaasi Ebola u dhinteen It was a 65-year-old woman who was admitted to Mangina Hospital and she died, we believe, on the 25th. Waxay ahayd haweeney jirta 65 sano, waxaana la dhigay isbitaalka Mangina, halkaas ayayna ku dhimatay. Waxaana rumaysanahay inay ahayd 25-kii July, waana la aasay. Marka la eego heerka cudurka Ebola, 7 qof oo qaraabadeed ah ayaa sidoo kale dhintay. Waana tan waxa qayla dhaanta keenay dabayaaqadii bishii July. Waxa ay lahayd haweeneydani calaamadaha qandho, dhiig ka yimid sanka, shuban, waana ta xaqiiqadii midda digniinta qayla dhaanta keentay.
qaramada midoobay ayaa cambaareysay weerarka lala beegsaday isbitaal ku yaala xudeydiya ee dalkaasi Yemen. Isbitaalka duqeynta loo geystay maalintii Khamiista ayaa wuxuu yahay isbitaal Yemen ugu weynaa, waana meesha lagu daryeelo dadka cudurka daacuunka u soo ritay. Hase yeeshee xulafada uu hoggaaminayo Sacuudiga ee ka dagaalanta Yemen ayaa diiday in ay ku lug leeyihiin dilka 26 qof ee rayidka loo geystay, iyagoo intaa ku daray xilliga weerarkani dhacayay in wax diyaarada oo ay xulafada leeyihiin in nawaaxiga uusan ka dhaweyna. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa iyaduna ka digtay in cudurka daacuunka uu mar kale ka dilaaci karo dalkaasi Yemen, waxayna hay'adda caafimaadka adduunka WHO ay dhinacyada Yemen isku haya ugu baaqday in ay xabad joojin sameeyaan si shacabka tallaalka hortaga cudurka daacuunka loo siiyo. Gudoomiyaha bangiga ee dalka England ayaa sheegay in suurtagalnimada ay Britain kaga baxayso midowga Yurub iyadoo aan wax heshiis ah la gaadhin ay tahay mid aad u adag. Makani wuxuu BBC-da u sheegay in arintaasi ka dhalan karto carqalad dhinaca ganacsiga. Waxyaabaha halka ka dhalan karo sidii looga sii hortagi lahaa waa in ay ka wada shaqeeyaan, ayuu yiri midowga Yurub ee Britain. Hadalka Kani ka soo yeeray ayaa waxaa sababay markii uu giniga Ingiriiska uu qiimihiisa $30 hoos u dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Jamie Hunt ayaa isaguna ka digay khatarta ka dhalan karto in ay Britain ay heshiis la'aan ka baxdo midowga Yurub. Ra'iisul wasaare Theresa May waxay difaacday in midowga Yurub heshiis la'aan laga baxo ay fiican tahay heshiis xun oo laga galo midowga Yurub. Ugu dambeyn, dowladda India ayaa difaacday qorshaheeda dad badan oo ku nool bariga gobolka Assam looga tiray diiwaanka muwaadinimada. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi India Rajan Singh wuxuu baarlamaanka dalkaasi u sheegay in uu tirakoobka uu yahay mid xaq ah oo si cadaalad u dhacay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kooxaha u dood xuquuqda aadanaha waxay si weyn uga hor yimaadeen tallaabada ay dowladdu qaaday, iyagoo sheegay inay tahay xadgudub lala damacsan yahay malaayiin qof oo shacab ah. Tallaabaduna ay tahay mid ay dowladdu ku raaligelinayso dadka afka Assam ku hadlo ee diinta Hinduuga aaminsan oo ugu tirada badan gobolkaasi. Dowladduna waxay tallaabadeeda ku sheegtay mid ay ku kala saarayso muwaadiniinta sharciga ah iyo qaxootiga sharci darrada ah. Warkii idaacadeena galabnimo waa naga inta waxaan dib ugu celinayaa studiyan London iyo Cabdinuur Shaah Maxamed. Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo warka dunida. Halkani waa London. Waa tahay khayrta dhageysanaysay ee ku soo dhawaada barnaamijka ee dooda jimcaha ee galabtay 3 August. Waxaanu ku eegaynaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo 20 jirsaday. Wiilka iyo gabadhii Puntland ku dhashay markii maamulkaasi la dhisay maanta waa 20 jirro. Maxaa loo diyaariyay mustaqbalkooda? Dooda ayay qayb ka noqonaysaa. Puntland sida Soomaaliya, Somaliland kama aanay u go'in Soomaaliya oo waa qayb ka mid ah dowladda dhexe ee federaalka. Inkastoo marar badan khilaafyo xoog leh ay ka dhex qarxeen, walow haddana marka dib la sheegay in la xalliyay. Puntland xisad colaadeed iyo muran gobollo ayaa wuxuu u dhexeeya iyaga iyo Somaliland. Colaadaasina waxay dhalisay walaac xoog leh in laga muujiyo cawaaqibka ay ku yeelan karto amniga iyo nabaddii maamuladaas ay ku noolaanayeen. Puntland dhinaca kale, buuraha Galgara waxaa kaga furan colaad ay kula jiraan Islaamiyiinta Daacish iyo Shabaab oo laftoodu dhexdooda ka dagaalama. 20-kii sano la soo dhaafay Puntland madaxdii soo martay oo ilaa 5 madaxweyne ahayd, mid walba arrimihii uu ballan qaaday inuu hirgelinayo waxaa ka mid ahayd in doorasho qof iyo codihii ay dhici doonto waa se dhici weyday. Tan iyo berigaas Puntland waxay ku noolaanaysay xasilooni dhinaca siyaasadda ah, horumar, amni, dhaqaale, in la qadar la oran karo maamul wanaag ama dowladnimo wanaag. walow horumarkaasi uu jiro, haddana dib u dhacyo kala duwan ayaa jiray oo wax la iska weydiinayo ma waxba laga qaban karay mise waa laga baaqsaday Puntland iyo xiriirka xukuumadda dhexe oo mar walba khilaafyo soo kala dhex galan. Dooda galabtay toos ayaa dhegeystayaashuna waxay uga daawanayaan Facebook-ga BBC Somali. Waa tahay khayrtana dhegeysanaysay. Waxaa marti noogu ah oo doodan galabtay ee falanqeynaya Cabdi Faarax Juxa oo wasiir ka soo noqday Puntland iyo dowladda federaalka ah, khadka ayuu kaga jiraa magaalada Garoowe, iyo Dr. Xasan Cabdi Xayle oo aqoonyahan kafaalooda arrimaha Soomaalida gobolka caalamka carabta, studiyaha ayuu igu heliyaa. Caashe Geelle oo ka sokow xilal wasiir oo ay ka soo qabatay Puntland iyo jigooyin kaloo federaalka ay ka qabatayba goobjoog iyadu ahayd aasaaskii Puntland 1998 markii la dhisay ilaa iyo maanta oo ay joogto Puntland, iyo Cabdulaahi Quraan Jacel oo ah afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna wasiirka xiriirka golayaasha. Waxaa kaloo barnaamijka ka qaybgalaya dhegeystayaasheeda oo cod iyo qoraalba kaga soo dhiibanaya ra'yiga ay qabaan iyo haddii ay su'aal jirtaba. Waa tahay khiyaarta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku bilaabayaa
qatal ee qabanqaabada xafladii 20 guurada Puntland ayaa waxa ka socotay magaalada Garoowe waxa ka qayb galaya sida la xaqiijay ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada dawladda federaalka iyo kuwa Puntland iyo madaxweena gaas iyo ku xigeenkiisa iyo qaybaha bulshada iyo marti kale ay ka mid yihiin wakiilada wadamada danaya ee taageera ee Soomaaliya taasi waa caaw laakiin 20 jirka maanta gabar iyo wiil oo 20 sano u buuxsantay oo aasaaskii Puntland dhashay maxaa loo qorsheeyay mustaqbalkooda loo diyaariyay iyo arrimo kale marka hore inta aanan qodobadaas oo dhan u gelin waxa aan jeclaan lahaa bal inaan ku bilaabo caasho geelle oo khadka kaga jirta magaalada Gaalkacyo caasho bal loogu bilow ilaa iyo hadda Puntland iyo arrimahaasi waaweyn la qabtay intii aad soo joogtay Cabdinuur horta waa mahadsan tahay marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan salaamo BBC muxuu ahaa dadka shacabka Soomaaliyeed oo na dhageysanaya iyo saaxiibada dooda lagala qayb galaya sidoo kale waxaan rabaa fursadan inaan u hambalyeeyo shacabka Puntland meel kasta ay joogaan madaxdii Puntland ka hoggaaminaysay oo 20 sano qoraysku dhiig muxuu ahaa ku soo badbaadisay Puntland kuna soo badbaaday nabad iyo horumar iyo wadanimo iyo iscaayl iyo Soomaalinimo waxaan rabaa Cabdinuur inaan muxuu ahaayey sidee Puntland loo aasaasay iyo maxay ahaayeen rukumadii ugu waaweynaa oo lagu aasaasay intaana gaarin waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo maxaa ka horreeyay Puntland oo jiray maxaase loogu baahday in Puntland la aasaaso Cabdinuur Puntland waxaa jiray muxuu ahaay markii dagaalada Sofiya dhaceen ilaa 200,000 oo qof oo Soomaali ah iyo reer Puntland u diray yihiin ayaa goboladan ku soo qaxay runtii waxay ku heleen nabad iyo baraar ay ku heleen nabaddaas laakiin waxaa jiray waxyaabo badan oo fududeynayay waxaa ka mid ahaa dadkii soo qaxay laftirkoodii oo markii la fursado la yimid horumar la yimid muxuu ahaayey degay magaalooyinkii oo dhan waxaa jiray oo kaleeto isimada iyo hoggaanka dhaqanka oo runtii hormuud u ahaa xalinta wixii khilaafaad iyo amniga iyo howlahaas oo dhan waxaa jiray maamul hoosaadyo ka sameysmay isla markii la sameystay ayaga laftirkooda nidaaminaya arrimihii bulshada iyo waxyaabihii jiray oo dhan waxaa jiray musdambeed ahaa siyaasiyiintii iyo aqoonyahankii Puntland ayaga laftirkooda mas-uul ka ahaa amniga guud iyo muxuu ahaa maadaama wadi dagaaladii sokeeyay jireen waxaa kale oo jiray iyo guddiyo dhaqaale oo u igmanaa in ay dhaqaalaha yar oo markaas jiray wadanka Boos ka soo baxay inay si siman u wada daarsiiyaan marka waxyaabaha furdhan ayaa waxay fududeeyaan in 7 sano lagu soo caano maalo nabad lagu soo caano maalo Puntland la soo joogo ha yeeshee isla markiiba waxaa dhacday warta 7 sanaan joognaa dowlad Soomaaliyeed weli indheeda ma soo socdaan dadkii Soomaaliyeed nabad weli si fiican fahmooda haystaan nabada Puntland keliya ee gobolada iska jirta waxa tarimayso maxaa bedel oo la samayn karaa waxaa jira marka aqoonyahan badan oo reer Puntland oo iyagu iskood isugu xilqaamay inay sameeyaan kulamo badan shirar badan oo ay uga hadlayaan Puntland hadda xoogaa baanu haysanaa waa maxay Puntland waxaan ugaga baahanahay dadkaas kale oo muxuu ahaay kasoo qaybgalaya oo darasyadii ahaa oo reer Puntland ahaa oo kasoo wada qaybgalaya Puntland hadday sameysato maxaan ugaga baahanahay Puntland inay noo soo kordhiso ma maxaa intaa yarta oon haysano oo nabad ah oo muxuu ahaay ismaamulka ah keliyaba mase waxaa jira waxyaabo badan marka waxaa jira qodobo waaweyn oo marka intiiba waa la isku afgartay oo Puntland baa dhisantay marka maxaa la taaban karaayo marka la sameeyey marka loo fiiriyo maanta dhowr iyo 20 sano 30 sano ku dhawaadka Soomaaliya marxaladan ay ku jirto waxyaabaha la sameeyey waxaa ka horreeya maxaa iyada laftirkeeda laga rabay maxaa laga rabay ilaa waxyaabana waxay ahaa waxyaaba awal iska socday waxyaana waxay ahaayeen waxyaabo gudiga oo la rabay inay Puntland sameyso waana meelaha halbeega waanu hadda ka eegi karno ama dadkoo dhan ka qiyaasi karaan maxaa laga gaaray waxaa ka mid ahaa isla markiiba maamuladaas isku darsaday oo muxuu ahaa Puntland wada sameystay markiiba waxay sameysteen muxuu ahaayey charter yar oo 3 sano ah chartarkaasina wuxuu ahaa mid aan xal ahayn aan xaq ahayn laakiin xal markii lagu gaaray oo laga in laga gudbo isla markaba oo looga gudbo dimuqraadiyad iyo muxuu ahaa cadaalad in lagu wada gaaro waxaa la rabay in ciidamadii markaas jiray oo iska qabiil ahaa inay noqdaan qabiil muxuu ciidan qaran inay noqdaan dowladeed oo xuquuqna leh waajibaadna lagu leeyahay waxaa la rabay in loo aasaasay hoggaankii dhaqanka oo ahaa maxaa dadkii lagu soo dadbaaday oo muddo shaqo badan soo hayay iyaga laftirkooda inay ixtiraamkooda iyo yeeshaan laakiin uu jiro sharci muxuu ahaayey xaqtoora oo siyaasi ah oo bedel ah oo muxuu looga gudbo
waxa kale oo la rabay in loo asaasay maadaama amniga iyo dhaqaalaha Puntland haystay kaliya ee Puntland ee shukun ugu weyn oo sabaha in Puntland ay baahi goobta Soomaali weyn waa tahay aad iyo aad waa waa ugu weyn oo shukunkan uu kale badbaadin Cabdinuur waxay ahayd Puntlandnimo awl wax kasta waa la haystay laakiin Puntlandnimo waa mid 20 sano ee dadka Puntland soo gaarsiisay laba dooga khilaafka soo yimaada dhibaatooyin yar yar oo yimaada حصرت كتير ما دلليه ده إن لقوا شيء يعرف وحن لقط بيني إن وزير قرآن شعب وهي أكو تامي سن مقرتين عاشوا مغلي سي تاريخ درب كسر شكل سي إذن كو وهي أكو تامي سن مسليه إن مانتي الله إله مل في عم بنجوجنا مسي ولي وحباد تبان إنسان عبد الرحمن حسن تحي مثل كواد وحنوح بليني يا شعوينا كنتيلان لبعضك هالسنة يكون مالوني لبعض يحسلوني وحنقل السلام يا صاحب بغي الكتشير الضوضة وملاحظي هوري كنتيلان حا عبد المور كنتيلان لبعضك هالسنة هي تشتاح لبعضك هالسنة لغصوا بلاوية تياش مسيدي مرحلة هي كو أساسا تي وحكا وربحيي وزير عاشو وحيب أساسياشي أصل تاقنا مالنتي لدي حديقيي يملاحظي هوري سيبا labaatan ka soo gudbina waxa ku naaloonaysay amni wax ka weyn oo bini aadamku u raadin karo oo Ilaahay lagu shukriinayaa ay koob ka tahay waxa laba ah oo hadaan dulmarku sameeyo xiyaaraha ee Puntland qabsomay labaatan ka sano mujtamaacan u faahmo mujtamaac ka soo noqday koonfur dulkaana waagoor laga guuray oo loo bixiyay gaariwa labaatan ka sano dowladnimada ay haysteen waxay heleen fahan dowladnimo oo dhameystiran waxay ka heleen oo Puntland ku naaloonaysa xanaataad qaanun oo dastuur iyo xeer ciidda ka badan oo la sameeyay waxa kamid ah waxyaalaha ay ku naaloonaysa Puntland 20 sano isbarasho umadeed oo dalkan dadkan uu kala ahaa dad markii horena koonfur wada aaday kadibna dhulku kala fogaa hadda sabab magaalo iyo xaafad iyo goolba la iskaga warhaya horumar magaalooyin ba jira oo magaalooyinka Puntland si baaxad leh ay u fideen sama istir buuxada la gaaray oo ah xarumihii dawladnimada ay ku shaqeynaysay oo madaxtooyada oo intay waxuna u hooseeyaan in la helo anagu ay sii jirin oo madaxdii ugu horeysay Puntland ay ku fariisteen kuraas la'aan darteed ee gasacado taasoo kalifaystay meeshaas aad dareenka dib meeshaas laga soo qaaday Puntland maanta waxa la haystaa aad baad maasantahay wasiir waan jecel horumar waxa la gaaray xagga kaabayaasha dhaqaalaha ah waxyaalahaas oo tiro badan hadaan dabcan ma inaan taxano la waqti ka sano wixii guul ahaa ee la gaaray waxa aan soo koobay waa tahay guulahaas iyo inta la gaari waayeba waa noo soo socdaan aad baad u mahadsan tahay ustaad juxa oo isna khadka kaga jira wasiir baad ka ahayd Puntland markii dambe federaalka aad ka noqotay arrimahaas caasha iyo quraan jecel iyo ay sheegeen waa aad maqlaysay maxaad is leedahay waa laga tagay oo muhiim ah si Cabdinuur saaxiibada ay gula jiraa dooda hambal iyo Puntland 20 sano guurada waxaan qabaa inaan waaboorsiinaya qodobada taa taabanaya marka hore Puntland horta 20 sano ma jirto inkastoo magaceeda walgalka rasmiga ah uu yahay 20 sano laakiin anigu waxaan qabaa waa 28 jir halgankeeduna inta waa ka horeeyay oo 40 sano oo halgan ah oo isbad joog ah oo taariikh ah oo tabashaha bay ku timi oo kasoo bilaabanaysa ilaa iyo 70-tii tabashooyinkii gobolkaan kasoo bilaabanaysa midii 78-dii kasoo bilaabanaysa 8 sano ee loo yaqaano sugitaanka oo ah markii 90-kii dalku uu dalku salka dhulka ku dhuftay ay ku xigto 98-dii oo ah mid aan u dabaal degayno oo ah 20 guuradii waxa weeye mashruuc la mahdiyay weeye gudahan marka la eego lagu guuleystay weeye talaabo aad u wanaagsan oo la qaadayna weeye intii maalintaas kaalintaas lahayna bogaadin iyo duco ay mudan yihiin hoggaan dhaqan oo taariikh la galay iyo hoggaan siyaasadeed labaduba waa ka midaysanayeen marka Ustaad Juxa Cabdi intaas ay dhaafin aad iyo aad baad u soo koobtay si qurux badan waxaan jeclaan lahaa dad badan waxay yiraahdaan maamulada Soomaalida kulligood waa dadaalaan ha kala dadaal badiyaane laakiin waxyaabaha inta badan lagu faano qaar shacabka sabaystay iyo hantida gaarka ah kuwa hay'ada kale iyo lala kaashaday kuwa sida qaramada midoobay oo raadan kale oo samafalka iyo marka wasiigelina wasi soconayna waqti fiican baan haysanaa
أستاذ حسن عبد الحير أيان مركز استوديو هاي لفرديان وباقي جاي مركي أتمنى قبل كفيرسو مركز سومالي جودهان فيرسو وحقبت كان مسؤولين تان وذا بنت لانا ما حد كفر عشان تهاي ما حد سلاده هاي وأما أي كدر دري أنا ما يكلم أيان بسم الله الرحمن الرحيم هرت نبدأ وتنوفي هدي مال لما تبدن وصوماليو كلا كميد أو طريق إذا أنكسون هذا قفنا أن لوجش كينين هدي جي كميد أما لنع كميد صوماليا ذاتك وحجارتك هود جنا أي كهشيين إن النبض أي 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 جلالان لما توين ككل صوماليا أو باقصدان عدي أسوق حضور نبض هانت أسوق حضور لك كل صومالي كتم معناها سودوين يدجنان يوحيس عدو مثلا برواقها كقب قاد شذو مثلا أي حلان هرت تاس مهم سن نك إله لقمة هذه ما هذا نبض ونعمونك إله ووين أو إله لقمة هذه معناها لو بهي هرتاس والو امانه غوبلده كلا او سوماليا سيده مثلا غوبل كان اسنا لبخي سومالي لان ان سومالي لان اي بونتلان ريداس خوغا marka qaar kood dadku waxay ugu yaqaanaan in oo federaalka systemka federaalka ka soo horjeeda wax aad habi u ma hay waayo سومالي لان waxay ad marxaal taariikheed oo la soo dhaafay lixdankii joogsatay hadii la soo nooleynayo waa nostalgia iyo arimo kale waata hadda mowduuc waa سومالي لان بونتلان أرجع حتى ماشي وكلمة هيستوري هان ولا سكو هستا لكن بس شرف لها ماشي دقن ااا ودوني إني نبات حيلان وقت سومالي إني بدي عيري كطاي مركي أي سو حسكو أنفع عن سومالي كأنت ذك كجستة أنا سو أشي ذو حيت مركي سو أشي إتري سومالي نسي جود هلاو فيريو أنا عبسيان قبا شكيه وحن كقبا سيستم كفدرال كه إنه سومالي لباتوين تاريخيد أو سياسيد أو سب أو كتير عن هن إنه هرسيدو مدن كوباد وحوي معناه سيستم سومالي برش أهان وبرش قبيلات أو قبيلة دان كسر جرن إلا وقت دير وحن دون إن أنك جذبنا قبيلة ده أو أن فردنا قرنيمو الدنيا دي برجس مثلا عالم كوردن وضم دي حروب يعني كمل لكن أنت باتين مارك الله فيديو أنت وضن كوتيلنس أنت صوت تجان هي اللي ري فدرالكو وكان مانتي دو أهان لوجو رون دستور كباب لوجو درس هذا ما أرد سابت لوجو درس هذا ظروف aad u qallafsan oo Soomaali is diidan tahay oo dagaaladii mesela ay wuli mesela dawlcoodi ilaa maanta taagan yahay taagan tahay haddii caashuba maqleyso arrimo badan oo waxa jirabay tiri aan xaq ahayn laakiin xal loo arkay barbi kanida saarum waxa loo doortay in ay macnaha dhurufti markaas jirtay iyo aqliyadii markaas jirtay iyo war loo iska joogay oo aan ogsoon tahay ayagu naftirkoodi in isan jabaayno laba sano ee fadhiyeen imbagaati fadhiyeen laba sano lama arag ummad laba sano meel u fadhiyeen mesela arrimo siyaasadeed taariikh ka baqayso federaalka kaga baqaysa maxay waxaan ka baqaa taas oo kale Soomaaliya ay u saacbato waxaan ka baqaa Soomaali Puntland Galmudug Hirshabeel Koonfur Galbeed Jubaland أنت أصله مخلدين وحكو قلدين أنكو شيء سيستم كفدرال كأه نحاك بغيسا وحن كبقى من نمدي صومالي سيكرة طوري قبيالة ديو الشرعي وصومالي بيس هذا هلكي ماشان كويت وحيد وحن قبيل إهن أو بيس أما قبط بيس كفدرال كالوغو لسيو داد هل لقد كوالا هدلا هل أمد هل السرعة دين هل دين هستا فدرال كسيستم أمأه aad iyo aad baa maasanta ustaad juxaan siinaya oo garow xad kaga jiraan filay inuu qodobkaas aad iyo aad ula socdo ahana san hadana khaldanayn dadka si uu u taageersan federaalka dunuro waa maasanta ay arintan federaalka dhawto waa hadda waa sharciga dalka inkastoo ay jiri karto dadaysan wali cunaha u dhaafin oo dooda qaba laakiin waa sharciga dalka hadda oo jira sababtii loo doortayna ma ahayn doorasho ma ahayn ee waxay wax lagu qasbanaabay ahayd waa dhicib aan dhacay ana hadda waxaan arko ku dhuftay asaaskan halgankan ee Puntland ay ku timo magacan nasiib ah 4 sano salka ku hayo ilaa 7 sano uu ka soo socdo ilaa 7 sano halgankii ahay ilaa 8 sano suugitaan ah intaasiba waxay ahayd cabsida laga qabo wixii burburiyay dawladdii hore oo ah inaysan wixii hore u dhacay dib u dhaceen inaysan daacina ku dhaan dawlad hal magaalo ka talinaysa oo hal amar bixinaysa oo hal bahalkii go'aan leh inaysan ina ku dhicin awooda la baahiyo saasay ahay mid ah mid kale waxa wadankii waa qaciib ah sameeyay xaqiiqadii shalayta laga sameeyay cabsida laga way maas wala way taala sawani wali ma heshiin wali Soomaayman wali wax meel ma islaamay fadhin dastuurku waxa uu noqon kara waxa ugu wanaagsan ama ugu dambeeya ee dalkan midnimadiisa laysu hayn karo
oo waxaan lagu wada yeelan karo waxaan lagu kala lahaan karo saddex sano ayaana qaacidada ay hawfaan socotaa waxa weyn ka mid ah gobollo waliba leh idinku xataa federaal ah qaybini kama nihin marka arinta federaalka ay alternativekeedu waxa weeye in ay wax ka xumid dhacaan oo fragmentation uu dhaco waayo dawladdii centralka ahayd ee ama kaankii barakeysna ma aha hadda su'aasha network rasmiga waa in u hayno xalka ay maanta hayno wax laga maarmi waayo weeye waa tahay ustaad juha aad iyo aad baad u mahadsan tahay akhyaarta laga sanaysay halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London doodii jimcaha oo aanu dhowri toogida qeylo soo dhaafay ku eegaynay bal waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay Puntland 20 sano oo ay dhisan tahay weli dood waa inoo soo socotaa akhyaartu aad bay u mahadsan yihiin dhageystayaashana aad baan uga mahadcelinayna sida ay ula socdaan inta tooska uga daawanaysa Facebook iyo inta idaacadaha ka dhageysanaysa inta online-ka kala socotaba markan bal waxaan jeclaan lahaa iyagana inaan waqti siiyo qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC-da oo horey noogu soo diray fikradahooda oo cod ahaana waa Cabdiciis Faarax Adow oo jooga degmada Luuq waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka 20 sano ee u soo qabsoomay Puntland waxa uu qabsoomay horumar ah waxaan is dhigi karaa waa state-ka Soomaaliyeed ee kaliya ee ku talaabsaday horumar fara badan waana state awood fara badan leh haday noqoto dhanka dhaqaalaha ciidanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalkaba run ahaantii ayadoo saata ayaa waxay ku faraxsan yihiin inay yihiin state host imaada Soomaaliya waxaan isleeyahay had iyo jeer federaalku waa maaragtay dalkii oo maamulkiisii la dadajiyay taasna waa arrin muhiim ah Puntland waxa weeye waa dad maaragtay aad u fakiray maskaxdooda iyo fikirkooda geliyay inay dalkooda dhisaan run ahaantii waan uga hambalyeynayna Ibrahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa Puntland way 20 jirsatay maxay ku 20 jirsatay iyadu Soomaaliya way ogoshay halka ay Soomaaliland anay Soomaaliya ogolayn ee ay leedahay gaar baan u taaganahay marka degta Soomaaliland waa 20 jir Puntland waa 20 jir Soomaaliland horumar waxay gaadhay dhanka doorashooyinka oo qof iyo cod ah nooc kasta doorasho tahayba laakiin Puntland wali waxaad moodaa in ay tahay odayaal baarlamaan iyo madaxweynaheedi iyo kulliin wada dooranayo mid kale Puntland waxaa looga fadhiyay maadaama Soomaaliya oo qashay inay noqoto hooyadii Soomaaliya halka imka afka uu ka tahayna run u noqoto oo ay Soomaaliya dajiso oo iyada maanta arrimaha oo dhan ay ku faani lahayd ana Soomaaliya dajiyay laakiin waxa muuqata Puntland ku dheedo in dawladda Soomaaliyeed ee federaalka iyadu ay baqan tahayso waxaan idin weydiinayaa Puntland ila maanta waxay ugu faanisay hooyada Soomaaliyeed iyadoo wali taagan Ustaad Quraan Jacal waa maqlaysa su'aasha gabadhaas faan umbaad meel dhigateen weli hawshii la idin ka rabay fari kama qodnaa maxaa kaga jawaabaysa waxaan rabaa cabdimaad su'aasha ka hor in aan dib ugu noqdo aragtida ah federaalka waxaan rabaa tusaale yar oo kooban inaan federaalka waa u imaanaynaa iyo khilaafka maamul goboleedyada iyo federaalka waa u imaanaynaa iyo bulshada su'aashan iyo horumari kuma noqonayo waxaan rabaa inaan tusaaleeyo dadka aysan weli cunaha u dhaafin hadda waxa jooga garowe madaxweynaha wasaaradda dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaruhu wuxuu habeenimo socday haddeertan 300 oo kilometir oo lug ah oo magaal kasta iyo tuulo kasta loo istaagayay oo waliba labo koodi habeenimo oo ku soo xoroday caasimadda Puntland halkaas waxaan tusaale u siinayaa dadka Soomaaliyeed ee ka wali ka hadlaya federaalku ma aha xal waxaan aaminsanahay anigu hadduu federaalku uu san jiri lahayn dalku ma jireen sababtoo ah 29 wasaaradood oo federaal ah baa wasaarad kasta maanta waxay la fadhidaa waxay fadhidaa dhisme wasaarad maamul goboleed oo Puntland oo dhisan oo shaqeynaysa oo hanaqaaday oo waliba ay marka qaarkood khibrad ka siyaasaynayso haddii marka la oran lahaa hal la sugo dowlad dhexe oo Soomaaliya intay dhalanayso oo Muqdisho fariisato Soomaali soo gaadha waxaad qiyaasi kartaa halka in ummad Soomaaliyeed ku baahday ilaa 20 sano dirgicidla waa tahay qodobkaas waa siinaya akhyaarta kale ee kii gabadha iyo su'aasheedii maxaad u sheegataan oo wax badan idin ka dhiman yihiin hooyadii federaalka waa diga dhexgashay cabdina waxaan si rabay inaan aan tuso xagga horumarka horumarka iyo federaalka iyo idinka iyo xiriirkiina waa u imaanaynaa jaamacadaha Puntland halkaan aad ku maysid maantana 13 jaamacadood baa shaqeynaya
تدبوا بقول لكون يشم بقول بالوقي يا سيد فأرضي دي مكة وحبرنا السيء قانت وقتي سلاشن يزيد دي هذا يرتانا والله بقول أفرتنا يشم كن أرضي بكتيرة قانت فحبر الشبع أفر دكسي سراء يلهاي فنت لأن هذا واسلاشن يشم دكسي سراء صدق أفرتنا يصدق دجمو بعشقينا يا عاصمات كهوية دلانجا هذي أنت اللي جس في نعمة الدولة ده لباتن يتدوسون أما كبرنا بسيط وش شيء جيي ودكتور أنا يو أكثر وقت لأن والجنكور كسر بالوضعي هذه السؤال أحوال كحال. واضح. لنا عسوالنا عندكم قبل سؤالك ويديني سوحة تري هوي دي فدرال كاس شجعتان. إن فدرال كينا ويسكت تاجي سان. وح في عنا كما أيضا قبلين إن أدموجسان والصومالي دي كري أد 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 هرس عطان. ما هذا قبتن تا؟ بنتلا وعذب نيت هاي هوي الصوماليات والصومالي ربع ودشوكته. دولة الصومال الفدرال كان أبابل كير يسكت بريد كير أي الحيد نفتي ضد صوماليات كوب بحيان قرني مو إني سوء عليان ريد بنت لرأي كوك أها ما أنت دولة نوال عن هستنا الفدرال كان أود كوات أمال أورانكرا وحلقوا أحيدوا هالبولها وضاها دولة نوال أحي ريد بنت لهم بأعين حق قانونك ودستور في الفدرال كان من السيركيس إي حق أولي بأود عينك إن حمانكي يمدانكي دولو سوء عليا وحاصر أماكن لجسوا طو حد يكتب ما وحنا ولد التاجر ناوي ولد دولة الفدرال كأيلات يولي بس حكان حد وحلا عليه يقبع عصو ودولة الفدرال كمركب بنت الآن هاي صوماليات وحاجة ضد كشعب كهوا صوماليات كونا نوراتي كون برارتي كون بتبادي وهاي صوماليات حاجة قانون كإذا ساتير تمانت الشقينية وهاي صوماليات ومانت أود بفيل الصوماليات على إله كسب بنت الآن بقى سبب واحد أنت مركب لجسوا حضنا waxay hormuud u tahay haddii aan damaan maamulada hadii jira waata aad quraan jacal aad baad u mahsan tahay sad aan xasan wa maqleysay doodahu sida isu laafayaan dhageystayaasha dhageystayaashu sidii maragtay ay labadii dhageystay labadaba laba qodob bay soo jeediyeen fi gabadha aniga horta macnaha systemka federaalka baqdinta aan ka qabo aan ku laabto maya gabadhii haday taa waxay tiri ay فدرالك دولد يخلاف كذا يوصل نقول إن نص عالم ما هيسنا قبل دي واحد تري بنتلان واحد شجعت له هيدي فدرالك ما هي قطع وزير كانوا مغلش يسوون واد دفاعي مركا كالين انتل أقبل لجسوا يك كالين انتل أقبل كصوب هذا هرت يعني سببت قطع هاي معناها صومالية معناها دي هرس سيستم كان فدرالك هذا هاي في عن متاه أنا سؤال سان قبة أو مثلا صومالي لأن مثلا أنا سلاية هذا بناء إلى قبة هاي وناكسن أو ومدة مثلاً دباتها أي سو مرتين هي مشاكلات كأي سو مرتين لش دجيدة مثلاً حرونة أكسن وأن مرة بعد أن دجالك سكية هي مشاكلات كلا أن أبوري كرن معناه وعسلا هي ماشان عبسيدة كقبو أو فدرة كصومالية أو أن قبو إنه بسكيس هي كبيالت قبل كم ذا قبل الصومالي وسندامي دولة فدرالية أي جرتو يده حلكي سعرين هاي هذا واجب كذيكم. ما تحس لسكم هاي. تحس وا مدة مثلاً قف كسر صومالي ما أنت أمه قطع إن لبعتن كسرنا أنت اللي سوى أبابه لمثلاً إمام الكان بنتلان إمام الله ذكر الله متكأ. أي نعيدي ذلك كتر سنة حرص هذا إن دائماً نوع عصو كلا إذا ذكوا أهلاً حل دولة ذي ولو دولة بحسن أحيان ووحل وأمان كرع كسر صومالي هو أنت سميده لون بهاي اللي وده يصدر أنا عص أو أنا هوي ذا كتاه كده سجى كارنت فدرال كان لكن كارنت فدرال هو ماشى أنا أنت أن بيت القصيد كان لبك كقبو وحوي سيستم كان الكسور أو فدرال كا ما أهين سيستم ظروفتي كانت وأذكر عصناه إن صومالي يصنع بي ذلك يدور له سمين واي خلاف وارلودس أو لب أنت عص سنة سوسي عدي هلا كده دولة فدرال كا يحمل قبل هذا الشراء أو السوق بلاش دولة كده دولة iyaga laftadu hadii aysan sud dacadahayn in sidee marka dawladdu ku shaqeynaysa aakhirka si loo gaaro dawlad midnimo qaran horta processku wuu socdaa oo taas macna abdin ruuxan ka kala jawaabi laha hadii ay degan tahay oo system shaqeynaya ay tahay Puntland goba maasha ku suxugto kale waxa laga yaabaa Jubaland ama maxalliyada koonfur galbeed inay tahay maamulada misan kale oo ama hir shabeel leeyahay ama galmudug leeyahay waa kuwa misan qabiye ah oo ogsoonahay inay xitaa sanad iyo bar iyo wax lamida ay ka yiriin ala kulli structure koodiga nidaamkoodi waa u dhisan yahay ala kulli xan ama fasad caashigel galkacyo waa maqleysa waa maqleysay doodu siday u socoto iyo dhageystayaasha ilaa iminka araadi ay dhiibanayeen sidaad ugu qancsan tahay bal هو يدي فدرال كأتكوش جاكتان
dadka u fasir bal Puntland. أنا عبد النور وامهات سنت هاي ولا الهوية الصومالية صافا مش يغنو وواحد الوحي ويان نمبر ون نقول الرئيس بنتلان الأساسي وتدوصل كدعدي أن تكونوا وين الو أساسي فكون كونوا إنه كم ده واحد هاي دين بنتلان رئيسه صومالي دولة صومالية رئيسه تاسو واحد هاي مد إنت بدن كل قولي ستين بحوين يقول رئي صومالية وإنه قضي نشوفها من بحوين بنتلان وإنه قضي من بحوين صومالية gobollada badan oo ka tirsan Puntland la qabsaday intii soo hayd Puntland ee raadinaysay hooyo Soomaaliyeed inay noqoto oo Soomaaliya isku keentay dowladnimo ay dhisto ahaa Soomaaliyeed la qabsaday midda labaad waxa weeyaan ilaa 500 oo kun ka badan oo Soomaali ah oo ka soo barakacay gobolada Soomaaliya dagaal uga soo barakacay Puntland haysa oo ilaa maanta ku nool guriyo iyo barwaaqo ku haysta oo xataa markii maamul goboladeed dhismeen diiday inay dalkoodii ku noqdaan midda kale waxa weeyaan daraasiyada ugu waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxay ka furan yihiin gobolada Puntland gaar ahaan magaalada Buusaaso iyadoo taas waxay keenaysaa hooyaa inay daneel ku badbaado oo ganacsi ku badbaado oo nolosha iyo dadka ku badbaadaan midda gabadha ay sheegtay ah gaabiska iyo lugjiidka lugjiidka waxa keedaya anigu waxaan is leeyahay waxa waaye faham la'aan la fahamsan yahay dowladda dhexe iyo maamul goboladeed xiriirka ka dhexeeya aad baad mahadsantahay qodobkaas mar dhow baan u galayaa caashi aad baan kaaga mahadcelinayaa caashi gelo galkacay joogta halkaad nagala socotaan walaanta Soomaaliga BBC London barnaamijkan waa barnaamijka dadka jumcaha waxa gabi ahaantiisba maanta aanu ku falanqeynaynay 20 sano oo u buuxsantay 2 August darad maamulka Puntland wixii u qabsomay wixii aanu qabsomin mar la waxaan u galeynaa hadii barnaamij ka noqdo isqabqabsiga mar walba la sheego u dhaxeeya Puntland iyo dawladda federaalka tan haday tahay kuwi ka horreeyay haday tahay wixii sababay iyo wixii lagu xalliyay iyo sida mustaqbalka hore looga sii socon doono markaas waxaan u baaqayaa qaar ka mid ah dhageystayaasha oo iyaguna cod ahaan aradooda mar hore noo soo diray magacaygu waa Cheikh Qarab oo joogana badan ee Gorsanak ee raantii ee 20 kaas oo ay jirtay dowladda Puntland waxaa jira horumar wanaagsan la sameeyay iyo dib u dhac badan oo jira oo bah in wax laga qabto waayo horeeyso amniga oo ku xigo dhaqaalaha oo liita oo ku saddexeeyo oo ugu muhiimsan yahay in ay dowladdu ka degto laamiga weli waxaan maqlay in dowladdu saaran tahay ee ka maamusho inta laamiga saaran bis laakiin taasi wax haboon maaha madaxweyne Cabdulla waxuu sheegay markii la doorayay ballan qaaday inuu ka degto laamiga laakiin taasi weli ma dhicin welina waa soo yaan shacabka ee ku teesan laamiga haddii aan lahayd ugu horsi Gorsanaag iyo Gorsool marka dowladdu waxaan u baaq lahayn in ay ka filiso mashaariic iyo horumarro dhulka ay sheegayso inay ka talso ee kamid ee maamulkaas kamid aad iyo aad damaasantiin BBC Soomaali magacaygu waa Mucaadir Shaq Cabdiraxmaan oo jooga Galkacyo waxaan salaamayaa dadiyaha barnaamijka Cabdinoor Sheekh iyo Martay Sharaf Tale Puntland 20 sano ay jirtay waxaa la oran karaa waxna waa u qabsoomin waxyaalaha fara badanna uma qabsoomin waxyaalaha u qabsoomin waxa kamid runtii amniga iyo korkaca dhaqaalaha waxyaalaha u qabsoomin waxa kamid Puntland inay ku guul daraysatay inay muddo 20 sano oo Puntland ay amni ahayd ay qabato doorasho qof iyo cod ayagoo amniga Puntland ay 95% ay amni tahay waxa kale ay ku guul dareysatay adeega caafimaad oo bilaash ah waxa kale ay ku guul dareysatay adeega waxbarashada oo bilaash ah waxa kale ay ku guul dareysatay Puntland adeega dadajinta dowladnimada meelaha laami ka fog degmooyinka iyo tuulooyinka waa tahay qaar kamid ah dhageystayaasha ay ahaayeen quraan jacayl baan u baaqayaa afayeenka dowladda Puntland waad maqleysaa goormaad laamiga inta ka degtaan meelaha laamiga ka baxsan aad tagi doontaan ma 20 sano kale idinku qaadan doontaa adduun baan tahay tahay waa dhab weeye hadii qof yiraahdo waxa way kaamil ilaaba ah laakiin waa jiri kara tabashooyin dadku ay qabaan muwaadiniinta xaqiiqdu waxa weeye dalka waa dowladdu waa ka degtay laamiga 20 sanana laamiga lagama shaqeynayo waxa laga shaqeynayo Puntland dhan baa laga shaqeynayay sida hadalka aan gudmar u sameeyay Puntland waa 43 degmo 43 degmo degmaha waxbarasho iyo caafimaad iyo waxaan soo ahaa adeegii dadweynaha ma jirto inta badan dadku xitaayaan waxa weeye waa dowlinkii dhulka dhulka Puntland waa kala baaxad weyn oo aad ballaaran marka waxay tabayaan waa wadooyinkaasina waxaa laga yaabaa xukuumadii soo maray Puntland oo dhan inay soo heli karin dhaqaale ay ku sameeyaan wadooyinka talaaleeg laakiin adeegyada weynaha ugu muhiimsanaa haday noqoto xagga caafimaadka iyo aqoonta
يهدينا بطريقة كلا حاجة مارس المفاهد بشيبه بحانت أولمبية وسيسة الدولمية اللي انت بوحوية لما بنت الأوليين وحكرون تشيلة برامج كان أحزاب أو دفتر أي كهليان ورب بنت الآن وحكم إلى قرشياشي لو أساسيين ضد وجودان إنه مرة نقطك هذا حر لنا نقطان وعند مركا يحزب يورك عيدون يان عيدانين يان أي عدك هذا كبيرين لكن عند أسباب السويتش إلى مركا الله في دولة مثلا عبد الله يوسف وعي دولة يقول الرئيس وحقات أول دلاص عري سلا هذا كان الله اللي ولماذا سومال لماذا رب لماذا أساس كي بنت لأنه هو أساسنا إن سومالي لا دلق أفتح سومالي بالبادية سومالي الله اللي ما دام تدرس أنا أما سيدير كان الدوري يجا وحكس نقوم وعين قرآن شعل أدب ما سنت هاي والله يا بدر أنا سكورة قبينا وإسليجين ورصعت كي دولة في طلع الكعبة وحمر والبسمارة ولقت بنت لأن جحا وزير هان شري قرر لها عبدي الناس هذا دام كوجيرو عبد السعيد وزير فدرال وهانجرت وزير بولتلان وهانجرت مر والبنا واد كقبت واد كق لسعتي خلافات ك مامل قبلات يدا الدولة فدرال كا الحل كنا واد كقب جلجرت سان عن فيليو مركا وحنا شعلان لها بل محيين هرت مشكلة دان صرنا نقطة ومامل قبلات يدا فدرال كا إسقاط تان من الدستور بقى من القالة ما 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 ماشي والله حتى حولنا وقت في عن كده يا إيران الحريه أخيراً أبقى أي حريه تبنت الآن يدور في الفدرال كاي يستجيب كاي وحيا لها يكلا تبشري وقت هاي ستايو arintaas waxaan qabaa markii hore horta ya arintu sheegashada hooyada iyo hooyo fiican ma tahay ee horta arinta deebintaas waxay soo arkaday inay meeshii ugu horeysay maamul laga sameeyo nabada xayda lagu soo hirtay wax laga aabulayo nidaamkii federaalka laga keenayo filda Soomaaliya laga qayb qaatay dawladda in la geeyo qayb taas inay qaadatay arinta ah waxay la qabaan in ay runtii ay tahay sidii markaan ugu lifnay Soomaali nooguma hanbayn fikirka hawaayo dood waxa jirta dawladda nuqta haysataan waa agtiileysan meelba ku dhan laakiin nuxurku waxa weeye doodda dawladnimada federalismka oo bilaabay ahayd maamulka horeeyay dawladda federaalka ruuxeeda oo yagu gisay oo sharuucda oo qaynunkeeda lahayd iyo dawladdii federaalka ay ruuxeedii oo hadda dhismaysa halkan ku dhex jira iyo awoodii dastuuriga oo aan qaysan oo aan meel la fariisin halkan ku dhex jira oo soconaya weeye waana dood aad u adag weeye waana dood ilaa inta kama dhameystay doodan federalismka iyo nidaamka Soomaaliya meel la dhigi doono jirid doota weeye oo dhinaca waxa ka jirta in la helo Soomaaliya wax waari kara heshiis ku ah oo kan magan gali karta in wixii shalay dhacay aysan dhicin taasina waa dood adag oo joogta weeye dhinaca kale reer Puntland waxay qabaan oo dowladda federaalka daan ugu jirta federaalka waan aha oo xubnaha banka ah waa ka soo shaqeeyay laakiin midna way soo jiitanaysay in mar walba uu jiro dareen diid ah nidaamkan federaalismka oo lugta haya oo dowladda hadda joogta oo kale oo hadda talada haysay ka mid tahay oo ay jirto dareen ah in maamulada la gacan maroojiyo iyaga la rido kuwa cusub la keeno oo nidaamkii dawladda dhexe oo waaye jiri jiray laakiin xoogii aan lahayn oo kale fikir ah la keeno laakiin miyadnaan xasuusin inay dastuuri tahay federaalku oo dawladda lafteedu ay ku timid dawladda lafteedu inay nidaamka dastuurku u qorayo ay tahay madaxweynihii dawladda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya taasoo wasiir markii aad ahayd maadan xasuusin in ay arrin dastuuri tahay dowladdii dhawr federaalka ayna waajibtaa dowladdeeduna waajiraan waa laba dowladood oo dowladdeedu iyo dadku ay soo doortaan dastuurkooda ay leeyihiin awoodahooda ay leeyihiin dowladda dhexmarka wixii lagu heshiiyay waa nidaam wali socda meeshaan hadda dowladdan dowladdi ka horeysay dowladdan waxa ka sheekh waxay ku guuleysatay inay ila afar maamul goboleed in la soo dhiibo xilliga ay dhismaan xilligan waxa ay xog la saaray dowladda goboleeda in la xoojiyo maamulkooda la xoojiyo jirkaankooda la xoojiyo oo markaa qadiyadaha waaweyn ee dastuuriga ah ee la isku hayo ee bari ah marka laga wada doodo laakiin waxa jirta dareen ah in dowladdii ruuxoodii la weeydo laga hortago dowladdii dhexe dareen aba jira halka way meesha cabsida Puntland kula ka imaanaysa waa meesha aan ku saleeyay halganka 40 sano jirka ah waa inay tii salaay dhacday ee dhicin iyo Puntland oo ku horeysay dowladda federaalka ah oo dowladda dhexan ay u qabto inay iyadu ma aragtay ay dhinaca wax u xadmeelayso marka waa dood jiraysa xumaan ma aysan aha laakiin waa dood jiraysa waa tahay aad iyo aad baa u maasan tahay waa kuu soo noqonaya ustaad Xasan waa cadahay soomaa juxa si fiican buu maartay sheekada u dhigay oo qiil buu u sameeyay
أرت أنا وحن ربا هالفكرة دو لوسع العرش إنك شك إن ماشان كسوة دولة دح جرتة هدي مثلا تي محمد سياد برهل لجوضه دولة دح تصالو معهن عالم ك وقفر بوأوي هاي دولة دح جرة بقول كي بس ديت إيشان ودولة دح هدي أنك وقت غاس معناها دولة دح متفرع لمن ما اسم جرينا هدول نين ديكتاتورة أو أدوية دكتور وحيلها وحاجة دكتور فر بدنه أو نباتاً لقي نظام كفدرة ك وحيابيه لقد نحلى مثلاً وضمن قاركود أي كنا نحلين أو دجال سكية ولي كم الضمان حتى وحن أكسونه ذلك مثلاً إذا أدونك أسرع ما أنت أوهر مرسم لانكستا وأمريكا وحن أكسونه أفجرشوا فدرال أيار لقود دجالهم أو سيفل وورك أمريكا وحبيس وها أجنده أما سياسة دي أو تبان تس نكر يهدو أبراهام لنكولن أكويمد أو ها إن السيدة يو أدونسيق السيدة لحرية قبل هذا قار كود أي أركاين خيرات كود إنو كهر جيدو قبل هذا قار أي أركاين إنو عدالتها ده قال كي لباتة ضبطنا أو أمريكا وأكسونه كاتك أمريكا تضبط تميدي أو إماو نيجيريا بطرور كي يركها أو دلت نيجيريا لغهلي dagaalkii ugu sokeeyo Afrika soo mara oo uu xaqqaray dhigta macna Biafra iyo Colonel Juk iyo Yaqub Gowan arimaas waxa sababa federal ma joojin karo laakiin labaduba akhirkii markay ku cashar qaateen xal bay gaareen may xal waa gaareen ma yaan la oran karin halkii sidaan ku socdaa waa imanaya halka Soomaaliya waa qabyaalad qabyaaladna uma aanan qaadan lix qabyaalad waa dadko dhanba ah Abdi هذا دول إنما قبيال المأسن هن. هلا كراسة محل وقف سنجري. أنور كسي عبد النور. وصومالي هالجر كما بحكر توقف البو أجي هاي أو دولة مودرن أنت لسه. ده كيس أي حقوق مواطن مو أي حقوق قاتان. ترانسيشنال بيريد ولو بهي هاي. لكن وقت الترانسيشنال بيريد كصومالي أجشوا لحن كأها. وين قبيال ده كقول دولة مودرن أي تكتو. أي صومالي كفت وحي كفينا قبيال ده أحد. qabyaaladii ayaan dabada hayna qabyaaladii ayaan sharciyeynay waa ku gartay hadaan federaalka waxaan rabaa adinu inaan ku sheego system kan federaalka dadka raba ummada ma u ballan qaadayaan in Soomaaliya ay samar laba dagaal shukurto dagaal shukeys ku laabaneen anigu taasan ka baqa waa taa aasha geel way maqleysa gaal kacyo hello aash ha en waa doodi wad maqleysa federaalkii idinku waa la dhacsantihiin ان خبير كان استوديو انا لفديا اسغو markii hore wadaystay wixii laa mabdiyeen baaban federaalka uga soo horjeedaa laakiin wixii xalkeenay madiidani laakiin in idinku sida aad federaalka u wadaan iyo dawladda dhexsiday waxa wada iyo mukula tahay in xalku ku iimaanayo isqabqabsi mar walba iyo wixii aan kala cadeyn iyo juxana sharaxadiisa waa maqlisay adnu roo ma tuntahay horta waxa weey waxaan hadda Soomaaliya ku hadlay oo dhan waa silsilad isku xiran waaye oo midba midka kale ee muxuu ahaayay hadii aan xal loo helin aan helaynin ee tusaale hadda u soo qaadano waxa jira ee qabiil isku doorashadan aan wali loo gudbi qaabka dimuqraadiyadda iyo in qofka fikirkiisa uu ku meel maro ayaa horta waxay keenayna waxyaab badan caqabeysto waxaan aaminsanahay in federaalnimadu ay tahay federaalku u yahay dawladdii dhexe oo la rabay in ay muxuu ahaay u heeliso maamul goboleedyada u heeliso wax ay haystaan oo qabsadaan rashiid gareyso oo ugu hambalyeeyso wax ay lahayd ay tan haysan ay u muxuu ahaay advocate gareyso u raadiso oo si siman cadaalad ugu sameeyso inshaalla hadaan soo qaadano waxyaabaha isqabqab siyaasadeed oo jira oo taas ay keenayso loo leeyahay mid kale waxyaabaha bulshada ma wada dadada haysta ay kamid tahay tusaale hadaan ku soo qaado muxuu ahaay Cabdinuur waxa jirta ee bulshada mar walba waxay qabsataa maamul goboleedyada oo dhan waxay qabsadaan waxyaabaha dawladda federaalku haystaan waxa weey wax aan qabsanayno in asxaan loogu fasho wax noo tartamo yaani taayada lugta haysta ay u leedahay waxa kamid ah waxa jira mid kale dekad ee muxuu ahaay si private ay dadka shacabka reer miyiga ee haayay Puntland iyo Gacay ee inuu u sameeystaan ana waxaan aaminsanahay in Soomaaliya oo dhan wax kasta soo siyaada ayay wax Soomaaliya u soo siyaada inay taa wax lagu farxo inay taa dadka quality iyo tayo iyo la isku raadsanay aqbiin la isku raadsanaynin marka dadku waxa weeyaan waxa ay sameeyeen midkana ka soo qaado private ka waxa ay sameeyeen dhaqaale iyo sheeraf ku bixiyeen si ay u dhisan lahaayeen ee mushaadada reer dunida lahayn waa dhici kartaa in caash waa runta laakiin waxa laga yaabaa dooda dhinaca kalena inay noqoto dakadaan ma loo baahan yahay dakad markay noqoto ma dawladda dhaxal dhistaa ma dawlad goboleed bal dhisa ma ganacsato dad gaar ah dhisaya hadhow xisaabteeda yeelay imaanayay su'aal aan kaasa ustaad quraan jacal hadaan u gudbo wasiirka
أن وحيابها أنت بدن لإذا كشكتو فدرالك إنه كجوق الجوقيسانو أودي فدرالك حوغا عاد هواصل لغيسانو أودي ما ملقوبلا ديادة إيو تير دحا إيو أتسيميسان أن عذر كاسي دير لوغا بحكرة. هلو وزير واتهي وكبح جوحان كو علينا إياه جوح عبد واي مغلسة أن ها شاس مارته إن مرول بالله صافي رنا يا مابل قبلات يدي وحد وليبا حد شنتي مابل قبلات إن أي ليهين قلة سرعة مارته حد إن هجانك بنتلان أي هاي سوء مرول با أتفح أيضا إن مارته إن وحسكدعي يو وحسكعلي يو فدرالك يوصل لنا عدين خذن تاس سنة حل مجاري كرو وادك هذا الشيء يا وصحوي محا كاني وي وحوي وصفر كاني كل شيء روي محا كاني نيسن دولة قبلات أي سوي مادان أو قلصة مايستان ويسكو بالداديان وحي لها هي تاريخ وحي لها هي وحا كاني يضعوا ميسك سارين يهين مدحوينة هجل مدوك حاس يهين مدحوينة شريف حسن والله بضا بضوضة الحرطعين أي ماشا كتور طوح عدك لك كان طبع كان طي وصيدا سينول سي سوب الداديان مركا وحا يسكن دح ملمي يا مركا ودي دولة قبلة ذي يضع وضطقوا يصوض وفتين والدستور قول لهان يتدح مركا عبسي وحا كرتيا إلي دولة قبلة ذي ماشا كبحان والدولة ذي أي ذكريتكم ما مشو والول كاوي والول كاكين يا وكل صورين وكل تن وما تتاجني وارمتك عاشا أي هذا كسر قميصي ورئيس الوزراء خير وبنتنا سفر كتشوجة يا شكذا كذا لطي إن دكذا جرعة نجح لجدي ورنتي إن دين عكلا لجي أجي كرو إنه نقضي دباقة كتو كرتي دولة دولة بنتنا يا خلاف فرله وهيد ماشي رئيس الوزراء يسحب للوسو دويي الله شرفي أدوك الله كريه بالكيني oo dhalay yidii dagaxaan halka loo digo dadkii la dhirigay dadkii shacabka aha inuu ka yeesho ka cudur daarto waxay dib ugu noqonaysaa sheekadii ahay dawladda dhexe iyo dawlad iyo dawlad iyo dawlad goboleed ee waxaan ogolahay waxaan soo jeedin la anigu Ustaad Juha arintaas muran xoog leh dhalisay Prime Ministerku kama hadlin wasiiradiisu kama hadlin Puntland ma sharaxin aan adigu garowaad joogtaa waad la socotaa saaxiibo badan baad ku leedahay ma fasiraad baad haysaa intaas ay sanbixin fasiraadan haya waxa weeye dheer ee rais wasaaraha halkaan yimi waxa lagu macneeyo ama warqada ku qoray dheer safarkan ah inuu dekada dhagax dhigo xaflada 20ka August oo ka qayb galo golaha wasiirada markii ugu horeysay gor walu qoray ka qayb qaato dekadii madcin waxa ka sameystay buuq waxa ka sameystay 18 wasiir bay is-xilaad miiska dhigay xafladii Puntland waa la baajiyo caaw habeenka saddexaad ayaa la qabanayaa oo waxa weeye waa iska waa wajiga gabadha laga baaqsanaya shirkii shaqada sidii uu ku dhacay arintaasi waxay abuurtay marka kala shaki kala tuhun farisku fiiq calool xumo laakiin hadda wixii dhan waa la xalliyay Soomaa iyo dawladdi dhexe waa la weydiyay wasiirka warfaafinta la weydiyay arinta inta leeg wasiirka warfaafinta oo ah nin safiirka ahaa oo diblomaad ah oo afayahana baa la weydiyay arintii garacad iyo saa maareynaysan sheekada baa noogu ma jirin buu wuxuu yiri amniska ma laba soo saarin ishu ma ahayn taa ruuxeed waxay noqotay wax dadka reer Puntland ay aad u la yaabaan iyadoo loo geeyay marka aan dhisay uralatay marka waxaan oo dhan waxay ku soo ururaysaa walwalka dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada ah oo dawladda dhexe ay u muuqato imika dawladdii kacaankii barakeysnaa laakiin awoodii aan lahayn iyo dawlad goboleedyadii oo ka baqaya inay shalays ay soo noqoto iyo wixii lagu shaqeynayo dastuurka ahaa oo aan wali meel la fadhigin iyo Puntland ay soo aragtay inay federaalka ku horeysay oo sharci loo qaaday afti loo qaaday ay qabto halkanka halka ku saleysan way laakiin marran iyo xulo ma aha laakiin waa halka ka nooca ku saleysan oo ay tahay inuu socdo laakiin loo baahan yahay in dibeed sax ah وعاصمات قبها واللوجيكال لو واته عاد يا ابو معسنت هاي استاذ حسن استوديها ان رنتاسي انكستو هدا ان وزير جحا وكهدليه ولها دريم بي ابورتي ان هدا واحد مدة ان ضر رنتو جق هيدو لكن هدا حفلتي عا ولا دغيه او كلا يو هدا بلاابنايس ساعدها تن ان برايم مينستر كي يقول هو وزير الفدرال كي يو kuu Puntland iyo dadka oran ay ka wada qayb galayaan iyo wadamada danaya arrimaha Soomaaliya iyo kuwa taageera iyo marka qodobkaasi heerkulkiisu meeshii uu maalmo ka hor joogay iyo maanta iyo marka la fiiriyo iyo ma isleedahay waa isqabadkii hore oo waa laga gudbay
horta ka baaqsashada oo ka baaqday prime ministerka dagax dhiga mesela dadka kara garacad hadii uu leeyahay wasiirka warfaafinta jadwalka noogu ma jirin haddana mesela aniga ma umaleynayo macnaha waxaan macnaha juxaan waxaan ku raacsanahay inaysan marmarsiyo noqon karin waayo prime ministerka iyo halkii jooga wax la sameeynaana ay dhaka tahay hatta hadii dawladdu aysan si toos ah macnaha si macnaha ee boqolkiiba boqol ay war ka qabto oo su'aashada waxa kamid aha horta dakadaha ya askar waa confusion ka federaalka aan u haystaa masalan dakadaha qeyraadka waxay kamid yihiin dalka waxaan isleeyahay qabaailku ma laha ama meelshay doonto ha noqoto ama maamuladu ma laha dakadaha waxa iskale masalan qorsheyntooda iyo dhismahooda iyo meelaha laga dhisay airportada iyo infrastructure-ka waxaan leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha waxa iskale dawladda dhexe iyo wasaaradeeda qorshaha qaranka meeshii dakad noqonayda baahida dakadaas loo qabo inay logic tahay laakiin haddii cid walba rabto maamul kasta oo rabo inuu hal tallaabo oo dakad ah oo macmal ah berrina uu yiraahdo waxaan rabaa inaan u bedelo mesela Singapore iyo maxalliga Heeg oo kale inaan dakad ka sameysto ama Dubai iyo Doraale hadda Doraale dhow dakad fiican geeska Afrika dhibaatada mesela keeni karta mashaakilaadka mesela ee maamul xumada laga dhaxli karo sistemkan federaalka uu ka mid yahay anigu waqa barnaamijka maadaama meesha uu joogay adduun ma santa hal su'aal oo kale ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo akhyaartana aan daqiiqad siiye waxaanu nirimaantay oo barnaamijka oran aan kaga hadlaynay 20 sano u buuxsantay Puntland waxa la filayay meesha ay joogto meel ka sareysa inay joogto dadka qaarkood waa ku qanacsan yihiin wax badan inay soo qabatay laakiin wiilkii markii barnaamijka aan furaynay aan sheegnay iyo gabadhii dhalatay maalintii la aasaasay 89kii Puntland ma loo diyaariyay 98 ma loo diyaariyay waxbarasho iyo shaqo iyo mustaqbal horta dadaal waa anagu ka qiyaas qaadanayna in tubtaas oo kale inay raaci karaan maamul goboleedada kale dadaal waa jira mesela anigu waxaan aad u bogaadiyaa mesela dadka waxbarashada dalka isku dayay ayadoo ruufto ay aad u qallafsan tahay dadkaas waxay mudan yihiin in la amaano rajay abuureen waxaan ogsoonahay dhalinyarada soomaanta waxbarashada aan heli lahayn balka waran ama macaahida ahaato ama masalan jaamacadaha ahaado tayada iyo qualityga iyo siday sharci u tahay waa arrin la isku weydiin karo laakiin waxaa loo baahan yahay in la mashquuliyo dhalinyaradii Soomaalida oo waxbarashada gar la'aan ah oo intii tabar ay ahayd la siiyey waana wax lagu amaano mustaqbalkan wuxuu ka iman karaa dhaqaale xuma dalka oo dhan ka jirto oo Puntland kaliya aan haysana dalka oo dhan dhibaatada masalan ka jirto oo ka mid ah dhaqaale xumada haddii mashaariic taabagal ah la helo qofkaas dhalinyarada oo waxbartay diyaar wuxuu u yahay inuu horseed ka noqdo aad ba umahsan tahay caashe geele Gaalkacyaan u baaqaya dhalinyarada marka aad fiiriso iyo mustaqbalka gaar ahaan ku soo koobnaba Puntland intaas aad u soo joogtay maanta meesha ay joogaan iyo 20kii sano ee la soo dhaafay iyo 20 jirada ki dhashay ama gabadhii dhalatay waqtigaas maxaa mustaqbalka oo ifayaad islaadahay oo la rajayn kara oo ay rajayn karaan oo ay tigsan karaan dhalinyaradu Abdinur waa maasan tahay walaal waxa way horta Puntland waa say ahayd maxuu ahaay maamulka kaliya oo cusubaan si aad difaada iyo laablakaca ku dhisnin oo inta gacmo shisheeyaysa ku jirinin runtii gaabis badan baa jiray oo ah salaanu bixiyay anigu gaabiska mid caqabada ku lamaan yihiin iyo gaabis aan garowshiye lahayn waqti maan helin aan kala gaabino laakiin waxyaabaha gaabisyada ayaa waxaa kamid ah in dhalinyaradaas soo ahaay wixii sababtii Soomaaliya ee federaalka loo qaatay ayaa waxay ahayd in maamulku ka dheedego caasimadaha ugu buura ilaa heer tuulo ilaa heer degmo ilaa heer ilaa dadiyo dhalinyarada iyo mustaqbalkana marka waxa weeye waxyaabihii Puntland loo aasaasay oo ay ka gaabisay oo gaabiska soo aan garowshiyaha lahayna in ay ku ay samayso aad baa umahadsan tahay waxaan kusoo gabagabeynayaa ustaad juxa daqiiqad ka yar baad haysataa ii soo khatin waan kusoo khatimayaa guulo waa jireen gaabis badan waa jiraa midka ugu weyn waxa weeye waa ka gaabiska inaan doorashooyin hal qof iyo hal cod aan la gaarin waa midda maamul wanaagga ah iyo musuqmaasuqa waxyaalaha la xiriira waa midda dadka dhalinyarada ah waa laga qayb gelin mustaqbalka iyo go'aanka iyo siyaasadda iyo berrito waxaan rajaynayaa in 20 sano ama soo socota inay Puntland soo xigta
أما صلاة كامبا إن إستول تاتو أو تشيل عصب رائد إسكو إكتو أو غان عصب إيو غان بكن يدان ليروح رائد إسكو إلي أو بري يشري يمانت إسكو في مناجين الصبح ده وأكثر شوية هي موضوع عبدون تلانا وامد قول كسر إسكو ويا لكن قابس بدنا أولي أدي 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 ما حسنتهاي وعبدي فارح جحا وزير كنقد بنتلان دولده فدرال كا يو حسن عبد الحيله اقويهن كفال وضع ارمها سومااليد يا عالمك عاشقيله او يدونا اساسياشي بنتلان كميد هيد يو عبد الله قران جعل او افينكا بنتلانا ان برنامج كنت اسو كلن هي اديات بعض ما حسنتين لا صعودك يا كقيب غلكه تن يكون كان دنبه نبدغليو